kulankan ay soo qaban qaabisay dalada ay ku midoobeen urada aan dawliga ahayn ee SONSOF ayaa waxa lagu la fagurayay sidii looga qayb qaadan lahaa arrimaha sidii albaarista laga wado qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland. Kulankaasi ayaa waxa uu ka dhacay hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland, gudoomiyaha ururka SONSOF, xildhibaan ka socda golaha wakiilada Soomaaliland, garyaqaanka guud Salaadiin, iyo waliba marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka SONSOF, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: kan maanta aynu isugu nimi waxaa lagaga hadli doonaa khayraadka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ku duugan iyo sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn. Ujeeddada guud horta waa taa: dadka halkan fadhiya waa dad isugu jira cuqaal deegaan dadka ah, dadka deegaanka meelaha laga wado shidaalbaadhista ama sahaminta, aqoonyahanno xubno ka socda bulshada rayidka, madaxdii ugu sarreysay ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u qaabilsanayd hawshaasi fulinteeda iyo fududeynteeda. Marka inaynu isxog waraysanno halkanna, marka ay nooga soo baxaan waxyaala midhadhala, ujeeddada laga leeyahay ugu dambaysaana waxa weeyaan wacyigelin, inaynu bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama SONSOF ay matasho dhammaan bulshada rayidka ah ee Soomaaliland, inaynu wacyigelinta gaadhsiino bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa hadalkiisa kala dambeeyey badi mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: SONSOF oo kulliba inoo mataleysa civil society-ga, hawsha waanu uga mahad celinaynaa, waayo bulshadeennu muxuu ahaayey faa'iidooyin badan baa ugu jira dhalinyarada weliba. Daarsa lagaga hadlayo khayraadka dabiiciga, laakiin iminka wuxuu noqday wax gaar ah oo lagaga hadlayo ama awareness loola jeedo hawshan sahaminta shidaalka ayuu baad moodaa inay hadda ku soo ururtay hawsha shidaal baaristu. Waa hawl socota gobollada ka bilaabatay, ka faa'iidaysigeeduna haddii wax la heliyo, haddii wax la soo saarana, wax qaranka u ah dan. Kulankeennana oo ah kulan hawleed macnaha lagu laga fagurayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga, waa ka ballaarinayaanu inta lagu sheegayo khayraadka dabiicigii badiyo bariba uu ku jiraa. Macnaha qaabkii looga faa'iidaysan lahaa ka dowlad ahaan iyo ka dal ahaanba inaan haysan lahayd wax inoo qoran oo ina tilmaamaya khayraadkeennu waxa uu yahay iyo nooc walba iyo sida uu ugu jiro dhulka iyo badda, qaabka looga faa'iidaysan karo, investment muxuu u baahan yahay, maxaa labor u baahanayaa, muxuu hanti u baahanayaa, waxaas oo dhan macluumaadkaas oo dhan inoo qornaadahayd oo malaha loo baahnaan lahayn xafiiska maalgelinta la helo oo structureka dawliga ah uu ka dhex muuqdo cidda u qaabilsanayd diyaarinteedu. Gabagabadii waxaa kulankaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: afkaar isweydaarsi badan ayaan filaya halkan inuu ka dhacayo oo ka soo bixi doono oo midhadhal noqon doono insha Allahu tacaala, oo markaa dabeetana ay SONSOF inoo ururi doonto, oo maalinka maanta SONSOF waxay maalinka maanta ka socda aagan aanu ku jiran ka shaqaynaynay dee ah wax soo saarka ee macaadin ama basrool ha noqotee, waxa weeye runtay ka sheegayaan maaha moogtay magrafoon aan anagu kuraysanay, waa independent agency weeye, waa hay-ad madax bannaan. Iyagaa markaa waxa weeye waxa ka socda xuma iyo sababa way qorayaan, waxaana meesha looga jeedaa wixii naga xun inaynu hagaajisano, wixii naga qabyana aynu qabyo tirro ayaa meesha ka socota. Annaguna diyaar baan u nahay, wixii galdaloolay inaan leenahay waanu muujinaynaa, waxaan leenahay waanu ku tala jiraa inaanu saxno. Annagu se intii karaankaya wasaarad ahaan mashruuc aad iyo aad nooga fac weyn ayaanu tuurta u ridanay, oo wax dhaqaale aan maalinka maanta nagu shirkaddu soo siisana aanay jirin. Waxay noo sugayay taagan shirkadda Ginel, annagu dee runtii mashruuca hadda ma balaabi karo, laakiin haddaydan idinku mashruuca hadda idinku aan diyaar u ahayn imika inaan la wareegtaan, dee waxaan soo noqonaysaa inaan imika iska dayno oo ilaa inta mashruucu maanta batroolku kacayo. Batroolku waxa weeye aad buu maalinkata u jaba. Xamse Jaamac Xuseen, Telefishinka Caalamiga Star, Hargeysa.